shaqadayda badar qaybin ma aha dad badanaa isoo wacay iigu yimid inaan deegaanadooda mucaawano gaarsiiyo aan badar aan gaarsiiyo waxaan uga cududaaranayaa shaqadayda badar qaybin kuma jirto mucaawano kuma jirto inaan meel gaarsiiyo bismillaahi raxmaan raxiim sida aad la socotaan 24-kii bishan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo xilsaare inaan noqdo ergegiisa gaarka ah arrimaha bini aadamnimada iyo gurmadka abaaraha isbuucii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku jiray inaan ogaado xogta dhabta ee la xiriirta abaaraha iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo xaalkeeda sida uu yahay waxaan kulamo kala duwan la yeeshay hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo wasaaradaha arrintan ku howlan gurmadka guddiga loo saaray gurmadka abaaraha iyo qaramada midoobay iyo safiirada beesha caalamka wada deeqahana siiya intaba kulamo goonigooni ayaan la yeeshay si aan u ogaado xogta dhabta ee ku aadan dhibaatada inta ay la-eg tahay xajmigeeda iyo sidoo kale deeqaha lahaya inta ay la-eg yihiin iyo heerka uu maraya gurmadka intaba inaan wax ku ogaado waxaan rabaa shirkan jira inaan uga hadlo warbixinadaas inaan uga hadlo si kooban kow marka ugu horeysa waxaan xogta aan hayna ay tahay 6,000,000 oo qof oo soomaali ah inay halis ama saameeyeen abaaraha ay saameeyeen 6,000,000 oo qof oo soomaali ah oo ku dhow kala bar dadka soomaaliyeed inay abaaraha ay saameeyeen inta gargaarka la gaarsiiyey oo gacan gargaar ay gaartana waa 2,800,000 oo ka mid ah dadkaas 6,000,000 ah waaye waxaa aad iyo aad xaaladooda u daran tahay 280,000 oo dadkaas ka mid ah oo la dhihi karo xaaladooda aad iyo aad ayay u daran tahay 2,800,000 ee la gaarsiiyey gargaarka waa dadkii ugu darnaa ee 6,000,000 ka mid ahaa 684,000 ku dhawaa 700,000 oo qofaa guryahooda ka qaxay oo u qaxay magaalooyinka waaweyn iyadoo intaasoo dhan ay jirto oo 72 degmo oo ka mid ah 48 degmo ee soomaaliya ay ka kooban tahay abaartu ay saameysay ka jirtaa intaasoo dhan iyadoo la og yahay oo 6 degmo oo ka mid ah deertaan ay buuxiyeen shuruudihii ama wixii loogu aqoonsan lahaa inay tahay macluul ay buuxiyeen ayaa iyadana arrintaas iyadaa jirto gargaarka la helay waa 800,000 ayuu gaarsiisan yahay haddeertaan sida ay noo sheegeen qaramada midoobay hay-adaha howlahan ku howlan waxa ay dalbadeen waa 1,400,000 oo dollar in looga jawaabo gurmadka isaga ah iyo abaartaas iyada ah ilaa hadda waxay hayaan wax gaaraya 58 milyan camal ayaa soo gaartay say noo sheegeen intaas waxaa dheer in dalka sanad iyo bar uu ku jiray doorasho oo dadku ay ku mashquulsanaayeen arrimaha doorashooyinka oo aan laga mashquulay in laga jawaabo gurmadkii abaaraha in laga jawaabo taas waxay keentay marka in dadkii tabaaleysnaa abaaraha waxyeelayeen ay waxyeelayeen in cid u gurmata ama cid gacan siisaa oo aad u weyn aysan jirinin waxaa kaloo iyadana jirta adduunka oo naga mashquulay runtii oo nooga mashquulay ama dhibaatada ka jirta ukrain ama dhibaatadii hore uu keenay covid-19-ka ama meelo kale oo abaaro sidan oo kale annaga naga horreeyey ay ka jireen oo yeman iyo afghanistan iyo ay ka mid yihiin iyo syria iyo wixii lamida iyo sicir bararka ee keenay waa la socotaan oo adduunka qamadihii ugu weyn meelaha laga keenay wuxuu ahaa ruushka iyo ukrain in ayaga dagaal ka socdo oo dowlad kasta ee go-aan ku gaartay inay waxay raashin haysata ay keedsato aysan iska bixinin oo haddeertan xataa adag tahay marinadii raashinka ku imaan lahaa inaan la haysanin iyadoo xaaladaas ay jirto oo laga mashquulo abaarihii ayaa waxaa muuqata runtii in dadaalka ku wajahan in gurmadkaas la aad u yaryahay shaqada aan rabo marka xafiiskay inuu qabtay inay caddaato waxaa waaye inaan abaabul galno oo dhaqaale raadin ah oon ilaahay iyo adduunka kaleba soomaali aan usoo tuugno iyo shacabka soomaaliyeed intaba aan u barino inay dadkooda ay gargaaraan waxaa la yidhahdaa waa mobilization ama abaabul ku aadan fundraising iyo dhaqaale in la raadiyo iyo coordination wax la yidhaahdo oo la xiriiriyo dadka hawsha wada haayo inaan xiriirino shaqadayda badar qaybin ma aha dad badanaa isoo wacay iigu yimid inaan deegaanadooda mucaawano gaarsiiyo aan badar aan gaarsiiyo waxaan uga cududaaranayaa shaqadayda badar qaybin kuma jirto mucaawano kuma jirto inaan meel gaarsiiyo shaqadayda waa inaan anoo magaca dowladda iyo keyga isticmaalaya aan dadka soomaaliyeed ugu raadiyo inay deeq helaan deeqahaasna la xiriiriyo si ay ku gaari lahaayeen deegaanadii iyo dadkii tabaaleysnaa iyo mid saddexaad oo ah hadday jiraan caqabado dowladda dhexdeeda ah ama hay-adaha dowladda ah ama shirkadaha kala duwan ee maamula eleborka ama garoonka diyaaradaha ama dekedda maamula hadday jiraan caqabado ay kala kulmayaan dadka deeqda bixinaya inaan fududayno ayadaasna waaye shaqada aan runtii inaan qabto aan aniga aan u taaganahay haddeertaan
وشقاءات وين أن كعو سنايو كلنا هذا كسوة بحي بهذا ميديا أنا لها أجلس مياشة ورباهنتا يو كو يهرت عن بهذا درت أنت أس إنك جعلنا جسيسان وح وقدر وحيتها ضدك إني سل أجي إن ذلك أبارك جد وأكت وأكتي إنه حفلة ده سعره ومال بالود دبال دجا دورة شدي النتيجة دي وفي عنتا إن الدبال دجو أو دورة شدي سن نبض نقول عادي أو حكوك سن نبض أن كلك الأوريجني لكن ولا ليالو ضدك جواه الدبود الجوجا دبال دجا أوريجية ضدك مساكين تا إلا تأكله قرش كأكوب بحين إنسان حفلة ده يسوق دوين هذا إيو دبال دجا أن أوريجينه إن أكوب بحينه إن أن كالمينه ضدك لمراي ضدك لو حي بلابين إن إنسان هدرته لما شذا وين بلابين معلوشي دعانا ذكرى إلوها لقى شيء إن إسكوب بدشوا معلول أوارتي ساز درادة ضدك سومالي جو يديون ماري جوان وحارنا إن مسؤولي داس نوقع عنسيان وحارنا ضدك إن إنا أجر متكان كون الدبدي جوا صدق تضو بقولك بجيب بيدي كسومالي وحكي ماذا ضدك دياس برا الدبدي جرا ولا ليالو ضدك إن عاوسان وأبابلك إن الكوية قاني جرمتك إن الكوية قاني سوبرجارك إن الكوية قاني إن وحار ربنا aan isku istaagno waxaan ka uga baaqayaa hay'adaha dawladda oo kala duwan ee shirkadaha serviceka qabta private-ka ah inay fududeeyaan dadka in la gaarsiiyo macaawinada konton bari ka badan yaa macaawina ay dawladda qadar keentay ee labor ku xayiranta oo aynan meel sabab ay u xayirantahay in la aqoonin sababta ay tahay ama shirkada airport-ka maamusha dhibaatooyinka ka timaado ama hay'adaha kala duwan ee dawladda ka yimaadaan waxa in la sii daayo waayo macaawinada dadka loo keeno waxay ii sheegeen qaramada midoobay inay raashinka ay keenaan ay ku qaadato waqtiyo badan in dekeda laga dajiyo in kiilo laga qaado aad qaali u ah meesha ay ku xareeyaan inay gaarsii karin dadkii ay caqabado ay jiraan media ama warbaahinta waxaan ka codsanayaa wacyigelinta ka sokow in accountability qayb ka noqotaan oo aad daba gashaan cid caqabada ku ah gargaar in la gaarsiiyo waa run dadka laba nooc isugu jiraan kuwa laga yaabo inay rabaan inay ka faa'iideystaan gargaarkaas dadka masaakiinta loo keenay oo si xun uga faa'iideystaan iyo kuwa isla ilaaliya oo ilaalintaas intay la dheeraato wixiiba ay gacantooda ay ku halaabaan ay ku dhintaan raashinkii qaarkeed ee gargaarka loo keenay bilaa soo socda inuu dhacayaana loo sheegay welina uu baqaaro ku jiro saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa hay'adaha dawladda iyo shirkadaha maamula garoonka diyaaradaha ee dekedda inaysan wax faa'iido ka raadinin ama wax dan aysan ka raadinin gargaarka mucaawinada la keenay ee la sii daayo dadka soomaaliyeed markaa waxaan ku celinayaa dhammaantii inaan ka wada qayb qaadano gurmadka abaaraha oo aan isu garab istaagno dal iyo dibadba oo aan iska joojino waxa kaloo dhan waxa dhimanaya waa dadkiinnii waa ehelkiinnii ugu dambayntii waxaan rabaa inaan si wada jira dadka soomaaliyeed iyo hoggaanka cusub ee dowladda iyo dowladda qaybeeda kala duwanba maalin kasta kuma jiri karno marna inaan daad ka qaylino marna inaan oon ka qaylino inaan waxaan u baahanahay arrintaas aan ka yeelano aragti saxa iyo vision saxa iyo say dadkan ugu soo noqolahayn macluul iyo abaar annaga wabiyada ugu waaweyn haysana badda adduunka ugu dheer haysana xoolaha adduunka ugu badan haysana malaayiga adduunka ugu badan haysana dhulkeenna khayraad uu ka buuxo dadka ugu firfircoon geeska afrika aan nahay oo xagga ganacsiga wax inaan maalin kasta marna abaar ka qaylino macluul ka qaylino marna aan ka qaylino biyobaxa iyo fatahaad waa nacasnimo waa runtii wax aan na qabanin waaye arrintaasna waxaan u baahannahay inaan meel uga soo wada jeesano mustaqbalka fog haddana midka degdega dadkeena aan caawino arrintaasna ku gacansiiyo madaxweynaha mar kale waa ku mahadsan yahay inuu mudnaanta koowaad siiyey arrinta abaaraha markuu arkay xajmigeeda intuu la eg yahay waa ogtiino annaga siyaasad iyo doorasho iyo intikhaabaad iyo waxaas aan isaga mashquulsanayn xajmigaas inuu arkay mudnaan uu siiyey oon rajaynaynana inay mudnaantaas ay noqoto midda koowaad oo meel kasta oonan tegayno iyo meel kastao istaagayno arrintaas aan u soo wada jeedno waa mahadsantihiin shirkaas jiraad waxaan ugu talagalay inaan intaas briefingkaas aan ku bixiyo ama warbixintaas aad iyo aad aan kaga mahadcelinaa kasoo qayb gasheen mar kale waxaan ka codsanayaa baada warbaahinta midka taqliidiga telefishinada iyo raadiyaasha iyo midda aan taqliidiga ahayna social media oo ay ku jiraan tiktoka oo ay ka mid yihiin facebookyada ay ka mid yihiin twitterada inaan wada istaagno dadkeena saan u caawi lahayn oo aan isugu gurmo lahayn watacaawanuu cala biri wataqwa ilaahay yidhi subxaanahu watacaala dadkeena inay iscaawiyaan inaad walaalkaa iyo walaashaa badbaadiso intii aan la buddhigin oo aanan iilka la dhigin ayaa ka muhiimsan hadhowd inaan tacsidooda aan ku calaacalno ama dhimashadooda aan ka shalayn waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi.